waa nin caruus ah. Habeenkii ugu horreeyay arooskiisa ayuu furay oo saddexda ugu talaaqay xaaskii uu aroosi lahaa, kadibna waa cararay oo waa dhuntay. Sababta miyaad garanaysaan? Qisada waa qiso xaqiiqa oo dhacday isbuucii soo dhaafay, waxayna tilmaamaysaa caqiba xumada ka dhalata xiriirka khiyaanada ku dhisan ee ragga iyo dumarka ka dhexeeya. Ninkan caruuska ah ee aroosi lahaa haweeneydan, haweeneydu aroosi lahaa ayuu furay habeenkii arooska. Markii la ysku meheriyey, 20 daqiiqo kama soo wareegin markay arrintani dhacday. Haweeneydii arrinta ay ku dhacday ayaa ka sheekeynaysa qisadan. Waxay tiri, waxaan ogaaday intaanuna ahaa mid khiyaamay, waayo bay tiri arooskii haweeneydii ka heesaysay waa xumaanta aroosyada maanta jira. Lasoo kiriista haweeneynikiisa waa nin heesa, kadibna halkaas lagu sameeyey rabbi wuxuu saraalli ka ahay. Waxay tiri arooskii haweeneyda ka heesaysay ka niikinaysay ayaybay ninkaygu is yaqaaneen ba horay, wuxuuna ugu khiyaamay bay tiri haweeneydii meesha ka heesaysay ee ka niikinaysay. Kadibna waxaan ogaaday in ninka iyo haweeneydaas uu xiriir ka dhexeeyeyba muddo hore oo aysa hadda iyo meesha aroosku ka dhacay aysan ku bilaabin. Waxay tiri haweeneydii niikinaysay heesaysay fanaanadda ahayd ee aroosku loo kiraystay ayaa hadal igu tiri oo igu xadgudubtay oo cayday. Kadibna waxay tiri, ninkan anaa iskale meesha waxaan u imaaday inaan u heeso isaga, adiguna aad noqotid kartoon iska taagan meesha. Meeshuu ninku isdifaaci lahaa arrintaana u xallin lahaa, asaga wuxuu ku dhaqaaqay inuu furo haweeneydii, kadibna uu raaco haweeneydii fanaanadda ahayd ee meesha loo soo kiraystay. Uu daba kacay haweeneydaas isagoo dhahaya, tan ayaan jeclahaa, middaan danta ayaa igu qasabtay, hase yeeshee dhammaashii waqtigeedii ayaa la gaaray. Arooskeedii baa loo fadhiyaa, meherka 20 daqiiqo kama soo wareegin markii laysku meheriyey, kadibna khiyaanadaas ayuu ku kacay. Waxayna ogaatay haweeneydan in xiriir hore uu ka dhexeeyey haweeneydan oo ay soo ballameen arrintan ay ku soo heshiiyeen, wax ay isla ogaayeenna halka ku imaadeen. Waxaa la sii caddaynaya isla markii oo dadku maqlayaan la arkayo, ayuu xiri, middaan waa iga furan tahay, haweeneydan ayaan raacaya oo aan jeclahay, oo ah tii heesaysay ee meesha loo soo kiraystayna ka heesto. Haweeneydii caruushadda waxaa ku dhacay arrin lama filaan ah oo horey aan loo maqal.